أفينك عيدان كبوليسكا صوماليا غاشان لا صديق آدن علي دودشي أيا فافاهينك بحيي غاري لغسو بحيي والحاها قرحا غاسي وقعانسي أي كود ديجين لامها مان كدولة دا صوماليا غاشان لا صديق آدن علي أيا وحا وشاقي إن غاريغا أي سارنايين وحيابا قرحا وآد وتربضان يسيدو كاليه كعانتا أي كود ديجين لامها مانكا شخصي كحين يي غاريغا وحاو إنتا كود دري إن غاريغا أولها لبتارغو mid ay tahay tan dawladda iyo sidoo kale mid kale oo maamul goboleedka galmudug isla markaana la doonayo in lagu dhibaato iyo shacabka Soomaaliyeed waa sida uu hadalka u dhigay afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya ee 12kii bisha September 2023 abaara 8dii ama 2dii fiidnimo bacdal magrib ayaa ciidamada amaanka oo ku jira howlmaalmeedkoodii caadiga ahaa iyo rondooyinkii ay sameen jireen gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda oo ay la jireen maamulka deegaanka Dar es Salaam waxay gacanta ku soo dhigeen gaari noociisu yahay Toyota gaarigaana aragtaan gadaashayda yaala gaari noociisu yahay Toyota Land Cruiser nooca Soomaalida u taqaano ee Leila Calaawi kaas oo ay qawaarishtu ku soo reen walxa qarxa si ay u dhibaateeyaan lana damacsanaa inay dhagawar u isticmaalaan kor dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ee muslimiina ay waxba ka galabsan Ilaahay mahadii ciidamada amaanka ayaa gacanta ku soo dhigay iyagoo aad uga feejignaa dhagarta qawaarishta iyo cadawga umada Soomaaliyeed ayaa mahan bay soo maleegayeen ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen gaarigaas oo sidaad aragtaan leh laba taargo oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka taas oo ah dhagar ay qawaarishtu isticmaalaysay inay ku soo dhaxmaraan ee danahoodana ku fishtaan gaarigaas aad aragtaan oo gadaashayda taagan waxaa ku rarnayd markii gacanta lagu dhigayay ilaa 10 jirgaan oo 20-yaal ah oo ay ku jiraan baaruudda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaano TNT-da iyo sidoo kale dhagar qabihii gaariga waday isna ciidamada amaanka gacanta ku hayaan haddana waxaa ku socota baaris la xiriirta dhacdadaas iyo sidii wax u dhaceen sidii ay cadaaladda u maraan isagay intii kaleeto ay falkaan guracan ku lug lahayd sidaad ogtihiin qawaarijtu ayaamahan dambe waa iska gabaabsi ee waa neef guracan geeda kama waabto waxaa socda howlgallo ciidamada amaanka iyo kuwa difaaca iyo umada Soomaalida oo dhan dhinac ugu soo wada jeesteen qawaarijta oo gobolkeedu sii dhacayo waxaad ogtihiin in kaymihii iyo meelihii ay ku dhumaaleysan jireen loogu tagay oo ilaa ku dhawaad 1000 km magaalada caasimadda la iskala baxay oo halkaas kaymaha qawaarijtu lagu eryanayo marka si ay culayskaasi saga qaadaan ayay qaraaxyo iyo dhagar kale umada meelaha nabadda ah oo caasimadu ay ka mid tahay u soo maleegeen ayadana ciidamada amaanka oo har iyo habeen u taagan difaaca iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed iyo badbaadada nafta iyo maalka umada Soomaaliyeed ayaa ka hortagaya kan kaliya maahan waxaa hore loogu hortagay daynayle mid sidaan oo kale tahay qawaarijtu dhagar ku soo rareen oo rameen dadka inay ku dhibaateeyaan meelo kale ayaa sidaas oo kale loogu hortagay marka howlgallada noocaasi waa sii socon doonaan qawaarijna ilaah idinkiis dalkan waa laga sifayn doonaa biitna ilaah albaari xilliga ugu dhow waxa Soomaaliya noqon doonta dal ka caagan qawaarijta howlgallada lagu la dagaalamayna gudaha iyo dibadba waa ka socon doonaan magaalada caasimadda gudaheeda banaankeeda gobolada dalka ilaah idinkiisna waxaan rajaynaynaa in qawaarijta la soo afjaro biitna ilaah albaari Abdulqadir Maxamed CBA magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet